kaana ilbu guray waxaan ka ibiraaya la saanood ayaan ka helid waxaan soo aaday dhakhtar qalikay wuxuu ahaa layyade waa awal dabeelkiina ka baxay dabeelkii waaba fariistay socodkii baan qabay aqribii u dambeysay intaa yaqaan socod ma jiri waa fariistay aqribkii u dambeysay wuxuu iska baartay garabbalay garabgara gaariga la saara ama dayaaradda rajadada aad bay fiican tahay sidaan isleeyahay hadda lugtii waxaan isleeyahay lagulahay haddii iyadii oo dhaawacii maaratay ay shaliba ahayd waxa weye waxaan isleeyahay hadda markii laga soo socodsiiyey si fiican ayay maaratay aad u wanaagsan tahay aad iyo aad aan lagu baro yeelay sidoodii hore ku noqonaya alxamdulilah nasiibuunaha ninkan waa ninkii loo aadi jiray halka hadda igu qabay waa ninkii loo aadi jiray rubiya soomaaliya aad iyo aad ilaahay subxaana watacaala baa keenay ubadda nasiibkeeda ilaahay u keenay